uilaahay nagu kulmiyey kulankan aynu iskugu nimi ilaahaasaa mahad leh waxaa kale aynu u mahadnaqaynaa runtii siday raggii hore sheegeen marta sharafta halkan joogo uu madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka qaranka jamhuuriyadda somalilan uu ugu horeeyo uu ku xigo guddoomiyaha magaalada hargeysa badhasaabka maayirka hargeysa a taliyaha madaxweynaha

qayb xoog laka qaatay qayb xoog le nagala qaatay ujananka booliiska somaalilan runtii uu ka mid yahay cali maxamed waran cadde oo saaxiibkaya oo markuu albaabadu isku soo kaayo xidhaan runtii nookuci jiray oo isagana aad iyo aad aan ugu mahadnaqaayo maayarka magaalada hargaysa dhammaantiin waa mahadsantiin runtii moolkan wa waxa iska le qaranka jamhuuriyadda somalilan

oo yaa yaa aa yaa naga galay waxaa ku jiray shan iyo lixdan qofbaa halkan ku jiray shan iyo lixdankaa qofee halkan ku jiray qof walba lacag baanu siinay waxaan filayaa markhaatiyaashi way joogaanoo cali maxamed oron cadde maxamed shugri waa la ogaa raggii halkan lagaky guddoomiyaha bankiga qof walba intoo meel la siiyey yaa welibaa lacagna loogu daray qof walba wixii naga kicinaayey baannu siinnay runtii may howl yareen waxaan garanayaa aan xusuusnahay ciidanka hargaysa jooga ee somaalilan maalin ay boqol nin iskugu yimaadeenuu shacabkay sariyanayeen oo runtii aan isleeyahay haddii aanu xukuumadda maata joogta aanay u gurman moolkani muu dhismayn sidaa daraaddeed waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay waxaa kaloon runtii aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkaddii dhistay oo sermed oo runtii ayaduna dhismahan samaysay runtii quruxdan iyo bilicdan aynu soo maray shirkad ayaa keentay oo debadda u tagtay oo gudaha lo soo martay oo ilaa maalintii boolka u dembeeyey la dhisaayey joogtay shirkaddaasi waa riyo waxay soo samaysay naqshadda iyo tala bixinta dhismahan ayadaa iska lahayd sidaa uu sheegay maxamuud nadiif shirkado badan sida istanbuul oo kale haddii lahay baydanka carwa oo runtii albaabada iyo daaqadaha iyo wax walba ku xidhay waxaan isleeyahay moolkani waxaannu isnidhi somaalilan intii tamartayada dadaala wax cunsub ku soo sameeya runtii ninka ganacsada ay lacagta anba hantiduu hayo qarankaa leh isagu wuxuu yahay way ku magacaaman tahay uun wuxuu u hayaa qaranku u hayaa kolkaa waxaa laga <laughs> yaabaa maata marka wax looga baahdo dhismahan oo kale waxaa laga yaabaa waa boqol iyo labaatan qol weeyaan boqol iyo labaatankaa qof waxaa laga yaabaa inay min saddex qof ka shaqaynayaan waxa shaqo ka helay oo cashuur ka helaaya dowladda dhexe waxaa ka helaaya dowladda hoose waxaa ka helaaya runtii shirkadaha leydhka waxaa ka helaaya kuwa nadiifinta waxaasoo dhammi waxay ka helayaan shaqo waxaan is leeyahay waxaasoo dhammine waxay ku noqonayaanuun guryaheenna iyo iyo laga yaabaa waxaa laga yaabaa ninka ganacsada ee halkan leh inuu habeenkii maalintii amba uu gaas tari leeyay anba xanuun yar leeya cuntaduu cunaayo uu ka yar warwaro uga nasiibbato lacagtaa ninka shaqaale ee halkan jooga oon ka warwareyn isagu uucunaayo runtii sidaa daraaddeed hantida qaranku leeyahy waxawy ganacsatadu aysa wax iskale qaranka waxaan ku soo uruurinayaa wakhtiga kooban aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waxaa jooga runtii guddoomiyihii rugta ganacsiga oo halkan fadhiyoo dae isagu ganacsatada oo dhan metela اهدي ادباء ماسنتي سلام السلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته